السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرا فيلم كوميدي اكشن اه ولغو مقعاو وايت جود اسكت تحدر لايقان سارة وانكو مات سنتين داو شدينا ليلي وا قبر يرو سدحي توبنجر اكونو الهنجري حدبا اي جيدن وحالي يرادا هيجن هويدي دي ابيد نويكالة تاقين معنا ديبوسي قاتين واسفورين hadda waxa kaliya oo dhawaa eegeed heegan filinku xuq ku bilaabana aydo eegeed la ciyaareeso hadaba hooyadeedna waxay ku tiri waxa u socda United States ama Mareykanka aabaha Daniel la sii jood Danielna ma jecla carruurta in looga tago Lili aabeed wuxuu ku yiri aniga hal qolaa ku noolahay maxaba eegana wadatay gabadheydii aydan waxay tiri eegan waan jeclahay meelna ugama dhaqaaqi karo isla markaas waxaa dhacday inay soo raacaan guriga imaadaan naagta guriga leed waxay tiri aniga ay waxaas uma baahnay soo ma ogeed Daniel ma dhimma laha maalmo kadib waa la bixinaa eygan haddaba waxaa dhacday in habeenkaas inay seexan waayaan waa qolka qol yar waaye eygina waxay sameeyeen waxay ku soo xireen suuliga ama musqusha eygi marka qeylo bilaabay oo habeenkii oo dhan waa laga seexan waayay gabadhan Lili waxay go'aan ku gaartay marka eygan inay heeso u qaado baashaas la yeerinayo inay u yeeriso markii dambe uu aamusay habeenkaas oo dhan Lili waxay seexatay meesha lagu qubeysto subax dambe albaabka dambaleelkiisa kaciyeen saasi tahay waxay ogaatay gabadhan in looga baahneen eygan xaafadan ninkan darisku ahaa wuxuu yiri xal waa seexan weyn gurigeena eyma ku jiro maya ay mahaysan saaxiib wax kale waa wax qeylna war eyga wakaasa imbana noo sheegaysaane waa ku siday oo ku soo dacweynaan fahmaysa aniga gurigan qeyla ii waxaas uma baahnay lacagaan dhiibtaa saaxiib marka Daniel gabadhii Lili uu dhalay wuxuu ku yiri eygan waa inaan iska bixinaa gabadhaana way hanaaqday suuqii la imaaday ey dhinaca kale gabadhii Lili ahayd waxay imaaday iskoolka wax lagu baranayo muusiga eygina waxay ku xareysay armaajada sababtoo ah lama ogolo heestooda ay ku iska wataan eygan cabsidiisa uu soo baxay macallinkan wuxuu naanaga bixiyay eygan waa ku sideeyaa ku yiri mention ay keen gabadhina way xumaatay way soo baxday ayadoo bicycle-keeda wadato nasiib wanaag aabaheeda arkay wuxuu ku yiri nakeen bal waa daahna macallinkaada iskoolka ku wacaye diyaar waaye waa aadeena aabo isla markaa wuxuu ku yiri eygan waa inaan iska reebnaa gabaryay eygan wax walba oo naga helay aabo igama hara eygan waan jecla naahay kalifin aniga aabbahay ahay eygii banaanka usoo tuuray gabadhi gaariga lagu celiyey saasi tahay eygan wuu soo daba ordaayey wuu ka hari waaye eygan heegan wuxuu ordaba gaariga uu soo qaban waayey sababtoo gaariga speed uu ku socday cabaaru meesha joogay gabadhi si u sugaayey way maan weyday haddaba habeenkii markaa Lili waxay go'aansatay eegeeda inay soo ceshato aabeeda wuxuu ku yiri seexo maan dhacday xunta habeenkaas oo dhan eegi heegan banaanku seexday subax markuu soo kaca gaaja qabatay xawayaan dhintuu arkay wuu cuni waayey kadib meel shopping mall uu imaaday cuntada ayo nooca lagu cuno oo lagu iibiyo aneraahdo iyo dharka iyo wax walbo kadib meeshii wuxuu ku arkay meel yaroo stora cunto ku daadsan yihiin eeyo kale joogaan oo qeylnaay macnaha waxay u diidanayeen kan wuxuu yiri ur socda waxaa tiin cuna ninka butchariga leh waaye macnaha meeshii hilibka lagu gado aad buu uga hanaaqay kanuu rabay inuu dilo kadib eygan kalaa ka celiyey saas darteed way soo wada ordeen hadda waxaa dhacday labadooda ordaayo meel duleela inay soo galaan duleelkana waxaabaa biyi ka cabaayeen eeyada dhana isugu imaaday saasi tahay meeshan waxaa imaaday niman eeyada ka ganacsado sidoo kale heeganay rabeen inay qabtaan eeyga cadaa laakiin heegan wuu soo orday nin derbi jiif oo homelessa qabtay meel uuna ku qariyey kuwaana wii waayeen dhuuntana wuxuu uga xiray maalintaasoo dhan ninkan buula joogay dhinaca kale marka aan u soo laabano haddaba gabadhii aabaheed Lili wuxuu keenay iskoolkii macallinkiina wuu raali geliyey Lili waxay bilowday eegeeda inay raadiso meel walba iyo meeshii kaga soo dhaqaaqeen laakiin way weyday kadib waraaqad oo meesin ah ayay derbiga ku dhejisay oo macnaha eegeega iga maqan camal ninkii marka homeless-ka oo derbi jiifka ahaa eege heegan wuu soo iibiyey kadib lacag uu qaatay ninkan saboota la yiraahdaa eygan uu qaatay wuxuu yiri aniga eygana u baahan meeqa eyga gadaysin waa 5,000 oo lacaga
oo diyaar u ahaa. Kadib eeygii wuxuu sii daabo oo suuxdin ah u soo qaatay, meel u keenay cunto u keenay. Saasi tahay eeygan wuxuu rabay inuu dilo oo ka ganacsado ninkan saaboorka la yiraahdo. Eeygan heegan waqti yar u helaa, waqtigaasna waxaa waa habeenkii uu training sameeyaa, macnaha jimicsi. Sidoo kale hadduu wax loo sheegi qaban waa si xun baa loo dilaa. Eeygii noloshiisa way isbedeshay oo macnaha jimicsi dheeraada la siiyay. Ninkan saaboorkana nin xun waaye. Ugu dambeynta eeygan wuxuu noqday eey macnaha oo cunaa ah, wuu isbedelay, siduu ahaan jira ma aha hadda. Dhinaca kale, marka Lily wixii go'aan ku gaartay eeygeeda inay raadiso, waxay imaada meel eeyada lagu xanaaneeyo. Kadib waxaa lagu yiri eeygaas gaariga ku dhacay ama waa la dilay, labadaas mid ay noqon kartaa, ama waa la xaday. Nasiib xumo baiskeelkeeda xataa waa laga xaday Lily. Saasay tahay saaboorka waxaa la keenay meeshuu ku gali lahaa tartanka. Suu u guuleystay eeygan waa eeygi kale inuu dhintaa, lacaga badanaa lagu shartamay, lacaga badanaa la dhigtay. Marka saaboot waxaa lagu yiri eeygan waa laga guuleysanayaa. Saasay tahay labadii eey si isu dilaayeen, isu cunaayeen, dhaawac fara badan ay isu geysteen. Markii dambe nasiib wanaag eeygii madoobaa waa laga guuleystay oo waa la dilay, waxaana raayay heegan. Sidoo kale saaboot waxaa lagu yiri warniyo eey khataraa keentay, saxaab ma naga iibisid, war inkama iibinaya dhaafa, lacagteydana isii, lacagtina waa loo diiday. Saasay tahay eeyga Janis uu helay uu soo orday habeenkii oo dhan magaaladu wareeganayay, gabadhi Lilina si u raadinaysa way daashay. Nasiib wanaag gabadhi Lili ahayd si u ordaysay wiil isku fasal ahaayeen oo la yiraahdo Peter is arkeen. Kadib wiilka wuxuu ku yiri ma baxaysid, arrin baa rabaa in ay qabatid, daroogadan mujeeda ay ii qarinaysaa, kadib xafladda leena xafladdaasaa isu raaceynaa. Okay, diyaar waayay ku tiri xafladdiya la imaaday. Lili marka maadaamay gabar yar tahay oo 11 jir ah, waxay iska arkaysay dad iska ciyaaraya, iska dhaans garaynaa, ayadana markii dambe hurdaa qabatay meeshii seexatay. Subax markii la gaaray goobtii booliisa imaaday, gabadhan daroogay waxaa lagu qabtay, aabbeeda imaaday, waxaa lagu yiri gabadhaada daroogada ma isticmaalin. Saasay tahay waa wadan kartaa, waxaa loo malaynayaa macnaha daroogada inay isticmaasho. Aabbeedna wuxuu ku yiri xaaladda adeegga igu sii noqotay, maxaan sameyn. Filinku wuxuu ku dhammaanaa gabadhi Lili ahayd oo eeygeedii heeg helayso. Sidoo kale aabbeheedna wuxuu ku yiri boqol mar aan ku yiri eeyadaa naga dhaaf. Eeygiina micnaha koox eeyuu samaysay. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Filimo badan aan soo wadaa, layga nagu dhiirigeliya subscribe-ka.